kusoo dhawaada barnaamijka nolosha cusub. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan kitaabka Qadiiska, akhbaarka wanaagsan iyo arrimaha ku saabsan nolosha dadka Masiixiyiinta. Halkan waxay la joogaan Raxmo iyo Iimaan. Kusoo dhawaada. Waad maasanta. Raxmo, waxaan ku harnay barnaamijkii hore arrimaha oo ku saabsan dadka Masiixiyiinta, dhibaatooyinka, dadka qaarkood oo dadkooda oo dhan oo ka tageen. Kuwaas baa arrimo u haasi. waxa waa muhiim way tan hadda yani waa su'aal muhiim ah waa jiraan dad badan saa ku dhacday dad adkaysan waayna waa jiraan waa tijaabadii ka bixi waayay dadka tijaabay marayaan jirto qofka tijaabo la'aan inuu iska socdo dadna waxa waaye sheedaanka tijaabinaya dadka bini'aadanka wax u dhigaya isku markay ku dhacayaan ma yaa raal noqo waan soo noqday haddaan iska sheegaya meesha waxa istaagaya bulshada oo sheegaya ma ihi been iska abuurnay laakiin ugu dambaysta waa imaanayaan le maxaan dhihi lahay laakiin dadka waalidkiisa ama dadkiisa horta koow inuu dadkiisa u duceeyaa qof kasta qof dhalay ma dhaheen waalidkaaga Rabbi Ciise marka uu yimid hooyadiisa hadii su'aalo soo qaadana Rabbi Ciise marka xirtiis la joogay wax u yimid la yiri hooyadiis iyo walaalihiisa xirta waxa dhahda Rabbiyow walaalka iyo hooyada banaanka ku joog asiri aniga walaalkay iyo hooyaday waa kuwa ila raadiya ilaah فهمت يا دونست إله كو إلا سميه يا معك ولا إلا حرت هذا الكون أكثر شيء إسلا شقيان سما كو دونست هذا الإله على ده إذن كواي دونست هذا الإله كو ولا حرتي وكدورت إذن كواي كو دونست إله إلا شقيان وإلا الرادي دونست إله كو أصلا والد إيه ولا إيه وده هذا أنت هذا ولا لي والد كويسة ولا لي والد وهليسا ومسيحين توكبيان لكن تذكرها جوينين إلهي أتم مجعلنا تتوجست وإن أدعيسا مسيحي قاتا ولالكيس ويمت يعقوب وقر بيبلك وحوك قرن وإن أدعيسا وإن جعلاتها وإن تستجعل وإن تردها هوي سكست أهاتو وإلا ذكر أشياءكم مغلي ودنك مصر أها وحالي مرك هويس وبليفنا أو آمني منت آبيس هويس وحناقين آبيس مركو حناقين oo sii tuuray oo kala tuuray oo aabis aad u xumaaday oo ka tagay hooyadiis waa u istaagay lagu qabsaday uu shimiyay markuu istaagay xir ana ahabbak an rabbi ilaahay waa jeclahay waan doortay waan jeclahay hooy waan jeclahay waan doortay hooyadii wulugta waa u istaagday way runta marka qofka u sheegtay waa istaagaa aabii tagin mar loo iska imaana waa ina u duceysaa waa ina jeclaata waa ina runta u sheegtaa wuxuu tusay waxa asaga ku aamino tusay hooyo kan waay dadka qaarkood dhibaatooyin adeeg mar karaan oo way maraan laakiin markaas ilaahay la isku haleyn karaan waa marayaan shak kuma jiro asagoo dadaaba ayagoo masiixi la joogaan dhibaato adag mara laakiin waa ina adkaysataa markasta kaliya matiid ilaaha kula jiro weynaha kula jiro boqorka kula jiro adduunka aasay abuuriga dhana kula jiro maxaa ka baqaysaa jiisa kula jiro ina baqdid ma aha sababtoo ah waa inaad u duceysaa waa qorontahay haddaa waalidkaaga u duceysid ka dhig ugu badnaan si u jilba jibsa saaxiibada u dirtid walaalaha masiixiinta u dirtid aad tiraada waalidkay u duceeya walaalaha iigu duceeya waa qorontahay inay dadkaas ku yimaadaan ayaga dhexdooda ilaahay waa imaanayaan waa bilif garaynayaan haba qoraad laakiin xiriirka walaaltinimo ma jarayaan qof waalidkiis u duceeyey dadkiis u duceeyey oo ku taagan xaqiiqda ilaahay marna ma ceebeenay waa in waalidka kuleey adiga ma ku dadaashi waay adiga way afkaaga la rabaa adiga ma sameys ilaahay ku dhahay mariga dadkayga ay tuuray kan waaye hooyaday ay tuurtay inta ka baxay aniga ma aaminsan qof tuuray tan kalena waa aaminaan karaa waa ogahay dadkii waa kala duwan yihiin dadka laakiin aniga inaan keensada waalidkii u hortagaa aan shushumiyaa aan u sheegaa waan jeclahay Ciise Masiix saanu noo sameeyay ogid miyaa ani maanta wareysa biliif naqday hooyadii loo sheegay waxay tiri aan soo qaato waxay ani tayda ka soo qaato وأنا ولا ليه واجوا عن حاضر وين ودن كان واحد ترى رحم أو صان إهد أو كنا ولا سعودية عربية واحد سنة وقويد وقفك ماشي شقينا يدك وريجنا إيده إهد هذا آمنتي أنت كشقينيس maxaa ka shaqeynaa Sacuudi Arabiya dadka marka xajka imaan xajka geen jira soo wareejin ka waran anigoo saas ahaa ayaa rabbiga aaminay markii waalidkii loo sheegay qofti saan ah
waxaa jiray tiri wixii jira waxaa jiro waa la hadlay oo sheeg haano gariiray dadku waa horta waxa way qof kasta qalbigiisa waa kala duwan yahay ana markaan belief noqday qof aan ka qariima la dariskay walaalaheeya xaflad keegayga la sameeyay xafladeeda ugu waa kana maanta baabtiiskayga ahay imaada way imaadeen laakiin aniga walaalaheey wax eebin wax aan idimeen wax aan igu soo magaciisay ma jiro laakiin hore u sheekeeyay laakiin wax yar ka soo qaadanaya meesha muhiimada ku jirto waxa way laakiin dadkii ilmaha qaraabadooda wixii wax adduunka la qarxiyay ha tijaabo qof wala marsiya mar dambe ogaada tijaabada ata inay ku adadkeynayso waa hada tijaabaas mar leheen aan naftay ku oo baalasha shaatiga cabsida in aan laha laakiin ilaahay ma iga dhigin ilaahay diido ii geesnimada iyo dulqaadka iyo yaani inaan dadkayga inaan si walaaltinimo u la xiriiro la dhaqanka dabeecadayda ata aniga dabeecadaha qaarkood tamilhi waa qofka haduu si kasto wuxuu yahay ka kaysan karaa inaan aniga qof fiican ahay tusaya haya wax wanaagsan seetay aad hay walaalo ku jecelahay intaas qofka bin aad qancinay qalbigiisa bedeli karo adaa dhibaatooyin badan baad soo martay wax yar ana sheeg kartaa hata waa soo maray laakiin tan hadda ka wada laakiin walaalay si sharaf waxooda cuneen waan baxin waligood markii dadkayga loo sheegay waalidkaygana waaw qofti saan ahayd dheel ma sheekada waxa ku jirto timir lafa ku jirto hooyadii salaamay waa u sheegay ilaahay iga saray kelmad xumaan ma idin hooyada ay ahay ilaa aan noolahay inta aad nooshahay adduunkan aan iga jeclaat markasta waxa waaye waxay dhigi jirtay ataa waxa waaye kartideedas nimanka ka karti badan tahay qof nooleeyo oo cabsanaynin oo nolosha og waaya dhigi jirtay waa u duceynay wax kasta sameeyay walaalay waa la xiriiray maxaa dhacay aabahay wax kasta nolosha habo waa ku jeclahay wax kasta waa cadde inkastoo aabahay reer magaal ahay oo Talyaani la shaqeyn jiray oo asaga ata saaxiib wuxuu lahay masiixi ah ilaahay wax kasta sameyn karaa taasna waxay ahayd wax qayb ka naqanayso nolosheena marka masiixinimaan inay wax weyn u qaadan ee wax ka og yihiin nolosha masiixiinta wanaaga saaxiibtinimada dulqaadka xiriirka wax kasta okay ani markaan dhaho waalidkayga maqlaay laakiin markii aan ka baqi lahay hooyaday aabay aan ka jeesla al reerka magaalada inay u kacsan magaalada habeenka lagu soo wacaa halaaya al maxaa naqatay muwaalatay awowga iyo aabaha waxaan ma aqoon okay waqtigooda ma baahan be haday waxba aqoon waligood waxba qorin anina okay wax ma baranay iskool ma aad wax ma qoray okay hooyaday aabay ma soo qorin abowgay wax ma soo baran jiis ma soo maqlay anama maqlay jiisas waxna ma qoray hadaa wax qorto wax aqrisid adduunka waxa ka baranaysa nolosha waxa ka sii ogaanaysa okay hadaa markii dhiilay masiixan dadka dhan way ogina masiixin aabay ma waxaan ku ama wixii karaabay hooyada ma taas way qaladka waxaan dhahayaa dadka markay believe karayaan waa inay dadkooda u sheegaan afkooda u kala qaadaan inay nadan qof masiix ah dhibaatada inta ku imaan inta iid ku soo doonin ka hortaga lagu dhahay adiga ka hortag wajiga ugu dhuf hallo hay iwar hooyo idhageyso aab idhageyso walaal idhageyso waqti ma haysa aha wax yar idhageyso aniga suuqa ii gelin laakiin aniga iska hadlayo ana waxaan ahayaa kuu sheegaya adi dambi ma samaynin ma adan sharmuutaysan tuug ma adan naqan alkulista ma naqan ilaahay kama ogin wixii ilaahay oo dambi dhan ma adan samayn waay ilaahayaan aaminay qofkii adi weerar kugu soo qaaday meel dheer ma aaday ma hoose marka maanta tiraada aa u sheegto qof belief aan naqday ilaahay ma aha dhagax xarga la shiday ma aha darbi la sameeyay ma aha wax la maswarin ma aha waa ilaahay dhulka cirka sameeyay abuuraheena waay samado fadhiya adna ma arki kartid ana ma arki kari ya waxaan u aaminay adigoo walaalkay ah aan ku jeclahay haddii aniga adig ku jeclaan ilaahay wuxuu leeyahay walaalka ay hooyada arkaysa daada jeclaanin dadkaaga arki walaalka arkaysa daada jeclaan aniga say u jeclaan kartaa markaas mid lagu ciyaara miya midka aniga arkay dambigay inuu aniga karbaasho diiday oo hadalkiisu noo soo diray hadalka hooy aabiyo hooy ma dhalan ciise masiix ilaaha hadalkiisu waay waa ina u sheegtaa hadalka akhbaarka wanaagsan aad u sheegaysa ay dhaxdooda ku abuuraysaa waa si abuuraysaa waana ka marqaati furtay waana u sheegtay loo mareeqay qeelnayaan waa dhamaatay waa ka aamusaysaa ducada ugu bilaabaysa dhac ducada salaada jilbaha dhulka dhig u duceey dadka walaalaha saaxiibada waxa uu leedahay waalidkay igu duceey waan jecelahay misla heli kartiin message qor hooyo habeeni maalin waa ka fikraa adigo hooyadii 9 bil caloosh igu soo haysay oo ilaah ii ka abuuray calooshaada ilaah igu abuuray see ku iloobi kara hooyo caruurteed ma iloobi kartaa ee caloosha ku qaaday ee naas siisay hadda adii ilowd ilaahay ma ilooway hooyo ma ilowday xasuuso aniga isoo wax hooyo bin aadam way isbedelaysaa waxay leedahay dareen leedahay isla markaas inay oysa laga yaabaa ee si
dhuumasho kuu soo wacdo aniga gabar saasay waa arkay markay ka samartay si ugu duceynaysa walaalkeed la soo hadlay kan la soo hadlay ay u dagaalamaan aataa iyada qofki wax ka sheego maxaa dhacay laakiin haddaad tiraahda hooyaday iskana itri waa laysoo tuuray dadkayga isoo tuuray dadkayga bilad ma lagugu siinaa okay bilad ma lagugu siinaa isha adaa afkaaga wax aridka sheegaysa mayna way dhacaan waa lagu soo xumeynaa waa ogaa dadka wax ma fahma dad wax fahma maaha adi noo sheeg raxmo adi noo sheeg dhib adi aragtay iyo maxaa samaysay sidee maxaa ku caawiya oo kale ani dhibka arkay waa dhibkii hore usoo sheegay barogaraam kastana waa caadi waa sheeg kartaa waxaa laga yaabaa inay maanta qof kan barogaraamka maanta dhegeysanay oo kuwii hore wax dhig u lahayn ama uu arkin laakiin waxaan leeyahay dhibka ani igu dhacay waxaa u malaynayaa dhib weyn waa ma dhahayo laakiin waa dhib weyn u hay laakiin ani ma jeceli dhibka inaan koreysiiyo waxaan jeclaa dhib waayo laakiin aniga shayddaanka igama awood badin ani caruuraa laga qaatay anoo dukaanka jiro caruurteyda caano usoo gadanayo 3 sac subaxnimo ilmihii laga tashtay go-aanka waa wada gaarnay waxay ahayd ciyaalkan magaalada la geeyo hadiyad loo soo gado oo markaas ilmaha hadiyadaas ay ku farxaan waalidiintooda awoogooda aabahooda u keenay wax fiican wana u arkaya waayo markasta aniga waxaan jeclahay cunuga wuxuu ku fiican yahay aabihiis inay xiriir fiican leeyahay cunuga aabihiis hooyiis xiriir fiican lahayn ma fiicna haddaan dhaho cunuga aniga jeclaaw xiriirkeena ka dhigan ugu fiican ma aha waayo waxaa ku jira aabbaha samada ku jiro jaceelka ilmaha aabbaha jeclaanayo waa jaceelka ilaahay imaanaya aabbaha samada jooga aabbaha samada jooga jaceelkiisa imaanaya marka aabbaha waa u baahan yihiin ilmaha aabbaha markasta ani waxaan jeclahay ilmihayga aabbooda inay ku dhawaadaan wax kasta ha ahaado dib uma dhaqanayo laakiin waxaan kasoo qaadanayaa dhibkii igu dhacay aniga dhibaato waa arkay dhibaatada inaan weynaysiina ma jecli laakiin dhibaatadeedu waxay ahayd dhibaato weyn oo iska ahayd laakiin marnaba inaan dhibaato weynaysiiyo waxaa ka weyn ilaah awoodda ilaah naxariista ilaah iyo inuu ilaahay wixii adi lagugu sameeyey oo ka awood badan yahay dib kuugu soo celinaya okay anoo maqan suuqa aaday ciyaalka caan usoo gadanaya dad baan kula heshiiyey ilmaha waa wadi kartiin 2 sac ee niga badnaana 2 sac waxay noqotay 10 sac anoo la dhihin ilmihii waa la watay ayaa qalbigayga waxaan ka fahmay mugdi waxay ahayd xili samar ah qoraxda 27 tahay kuleelka jiraa la ogeyn aniga waxaan arkay cirka oo dhan wada mugdi ah waxaan dareemay yani in dhibaato soo socoto mugdiga wuxuu sheegaa dhibaatada iyo murugda markay mugdiga arkay ayaan waxaan dhahay qalbigayga never ilmihii ma arki doontaa anoo bal ii sheegin saan ilmihii marka waan wacay walaashii waan arga hatii kale gurigeeda joogaan warso war ilmaha markaas waxay usoo dhaxday koor gabar waxay ku tiri waa la shirqooli doonaa is ilaali qof ma qofka ilaalin karta ilmaha waalidka ilaalin karta waxaa dadka inkaar badana adduunka dadka inuu hadal ka batay waalid ilmihiis shirqoolaya oo wadanka bixinaya ma jiro maskaxday waa geli weysa wasanahay dulmi badnida gabaray xagga iga leexab dulmigaasoo kale ma qaadi kara ma aaminin ah waraa la igu sheegay laakiin way dhacday in ilmihii wadanka laga saaro mugdiyeed waa qofka waa yani shakiya geli karo waxaa shaki waxaa galay ma dhacday ima dhicin horta sax miyaa waxaan ma dhici karaa horta magaalada amay ku jiraan waxa aniga dadka way leeyihin wixii waa lagala baxay anigu aamini waa ilaa baliisku tago hadda fasax ayaan galaynaa kusoo laabaneynaa daawayaal fasax yar ayaan galaynaa hadda waan kusoo laabaneynaa barnaamijka nolosha cusub waxaan ka wadaynaa meeshaan ku harnay waad mahadsantihiin aayadii baa rabnaa intaan akhrisi masiix ku noqotay waxaa qofka tilaabo waa inaad tilaabo qaadaa We were made, created with love. maxaa sidee maxaa ku caawiyo lagama yaabo inaan ku degdegno It's from the flesh. waxyaalo dhibaato badan ay dhibaato keentaa badan ay keentaa dhibaato ma ku jirto meeqa ay mar ilma aabood ma wadan karaan And it's kind of hypocrite because maxaad umalaysaa dadka qaarkood inay oo fahmaan marna kuma nacay marna kuma deerna mar kasta oo kula jira I felt worthless and not enough. ugu dooratay bin aadan waxna ku qaban karin fartaada jabta aad kabi karin wax fiican u arkaya oo ilaahay noo haay markaas war waa intuu anigana wareeriyo tilaabo adoo qaadisay oo ku samaynaysaa I fell, he picked me up. masiixiga u yaryahay Soomaaliya adduunkan anigoo joogna hataa wula jira daawayaal kusoo dhawaada barnaamijka nolosha cusub ani waxaa la yidhahaa riyaaq halkan waxaa la jooga raxmo iyo iimaan kusoo dhawaada
waad mahadsantahay. raxma waxaan ku harnay adoo noloshaadii dhibaatada oo martay noo sheegaysi dhibaato weyn ay ahayd noogu wad meeshaan ku harnay mahadsantahay. waxa waaye waxaan leeyahay dhibaato way imaanaysaa ha ka baqina. dhibaato markay timaado xasuusta rabbiga aad tabu maray saliibku maray asoo dambi leena dhulka lagu jiiday isku talaabka loo saaray marka dhibaatada aragtaan tiin kaliya arkin xasuusta rabbiga uu nii maray wuuna ka soo guuleystay way guushan laga keenay magdi ala bixiyay dhiigii daatay wuuna ka sarakacay cadawgiina agtoosteeda la geliyay ina xasuusataan way markasta laakiin dhibaatada haday timaado maxaa sameynaysaa way intee u ordaysaa maxaa u ordaysaa kuwii shalay ku dhahaye maxaa waxaan u samaysay bis maxaa u ordaysaa kii aad ku uumay abuurahaaga inaad jilbaa u dhigata atraad sidaan maxay tahay aabbo sidaan maxay tahay rabbiyo maxay tahay sidaan laakiin maxaa dhacay hadda waxaan ku harnaa caruurta inta la kaxeeste markaas aytii waa aamini waay hay waad aamin waas adduunka dhana ila wareeray madaxa way weynaaday baliiskan tagay waa raadiyay marka waxaa lagu dhahay haddii 20 minute ilaa 1 saac kor imaan lahayd waa la soo qaban lahaa oo waxay ka duuleen Sweden haddaan half nus saac meesha joogi lahaa waa la ogaan waa la qaban lahaa hadda bixin diyaarad way ka cad maxaa la qaban karaa diyaarad gudaheed ma la soo celin karaa markaas aaminay in ilmi wadanka bixin inta dad wax ii sheegay ma aaminin sabab dadka mar wax qalad ay sameyn karaan waxa fiican marka wax lagu sheegata in indhaha ku aragtid wixii qaladka ah waxa laga yaabaa qofka inuu qalad ku sheegi karo laakiin dadkan run ii sheegan ana ma aaminin illa aan soo ogaaday wixii run ah marka ogaaday meel adduunka jooga ka suway hatta ma sugin ba inaan duceysto waxa isla maxaa ka noo shay caruurtaadi waligay wala qaadana ma ku fikrinba see ilmaaga halka maqan u noolaan karta halka maqan 2-3 shay weysay waa fikri marka fikri waa ooy maxaa ku roonaysa waxaan isla ku fikri shaydaanku wuxuu igu hanuuniyay oo igu dhaa waxa ku roon jidkaas isku dhig naftaada ka talaqolos waa wareer meelaan joogo lugta inta ma dhigo lugti inta ma ka socdaa waa lagu tijaabina waa bil aaminkaaga inuu saa noqdo shaydaanku waa kuriye nafta ilaahay wuxuu dhahay nafteena ma taaban karo laakiin wax alaal wuxuu naga tijaabin karo na tijaabina waa isku daya dhulkuna dhigo oo naga soo celini macna ilaahay marka waxaan dhahay markaas wiri maxaa ilaahay maxaa sameeyay ma dhiinba araga waan wareer waa ooy waan wareeray wax wadnaha dhan meel uu jooga ka suway dareenka dhan iga tagay aniga ahay waa isfahmi waay shaydaanku wuxuu nolol ma ku talmay laami weyn ana adoo dhimataa ku ram 3 cunuga ya 3 cunuga ka baqay ma waarantay isku tur meesh saaxiibada waxaan ku dhahaa aniga bas waa nolol miitalo nolol way dhamaatay xagga isku tuura iska bax war may gabadhii runta fiican way duceysay thanks igu duceysay jakakakaka way ooysay way duceysay way marka hadalad aqoon ku duceynaysid ilaah waa fahmaya anaga ma fahmeen waa baxay guriga ay geysay soo ooyna indhiya barar indhi wax ka arki waay indhi waa furi waay ani indhi inta la eg waa tama dareemoy maskaxdii waxaan dareemoyaa qof waalan oo kale no xadkii bini'aadnimada waa ka baxay iiman hadda arinta markaa dhageysanaysi maxaa dareemaysaa Wow, she's an amazing woman and extremely strong. To go through all that and still stay strong is amazing. She's proof of God's wonderful faithfulness. waad mahadsantahay raxma adigana saa dareentay imaamka saan ku dhahaday aad oo dareemo waxa waaye waxaan ku faraxsanahay nimcada ilaahay wax kasta waxa buuxinay nimcada ilaahay marka aad adkeysatid ilaahay wuxuu ku yiri ani waa kula jiraa habaqin waa ma aniga markii gabadhii duceysay guriga tagay aniga dhan si kala ahay indhii waxba ka arkay inta la egin indhiga ta badreemoy waxaan dhooyaa nolosha say ku gudbaysaa maalin ka dambaysa ducadii gabadha ilaahay baa soo aqbalay ani meeshan joogo habeenkii ma seexan marka waaga bariyay 5 subaxnimo ilaahay igu tuuray hurdadii ugu weynayd lagu soo tuuray markaan seexday waxa la tusay anoo qof waalan oo kala qashinka aruursanay banaanka oo dholooshinka qashinka aruursanay markaas qafa ay daba socdo qaf inuu daba socdo waa dareemaya ilaahay waxa waa kula jiraa waay waxa dareemay qofka ma arko ilaa daba socdo dareemay qof daba socdo maxaa dhahday riyeed aragtay marka hurdadii imaan weys 5 subaxnimo hurda aan ku dhacay waan daalsay ooynay waa abaaday ka bacdi markii ku dhacay waxaan arkay anoo qashinka aruursanay
qof waalan oo kale meelaha ordaay waxaan dareema qof ay daba qofka samarka u fiiri ma arkaayo markaa sii socda waa arkaya qofka raadki daba socda waxaa waay aniga markasta ha baqin aniga markasta oo kula jira ilaahay wuxuu leeyahay markasta marna keligaa matid aniga kula jiro aniga waa kan ku jiro aniga waa umaaga aniga waa boqorkaaga aniga waa kii ku abuuray markaasaa ilaahay riidaan ku dhex jira markaasaa markaan fikiri markaa sigas arusa ilaahay wuxuu leeyahay waxaa maqle adiga ma rabtaa nolosha inay ku noolaatid maskaxdayna shaydaan kasaan ku waalaan dadka adag ku dhiminayo waaye ayaga iska adaab lagu rabaa adaab lagu rabaa inaad ka dawa duushid oo lagu qabsadee ma rabtaa nolosha inay ku noolaasha ama waxaa rabtaa nolol nadiif ah siduu ilaahay quduus u yahay ku noolaatid aniga aamini ani ma igu dhaafi kartaa 3 cunug ani isii 6 cunug korso kuwa ani igu dhaaf aniga aan ku horkeenayo anaa ku tusaa inaan ku horkeeno noloshaad hore ugu isla riidiyaan ku jiraa markaysaa saa u aruunahay marka waxaan dareemayaa noloshaa ma rabtaa mise waxaa rabtaa noloshina hore wadad ani mii aaminaysaa ilaahay aniga ilaahaygaaga ah mii aaminaysaa ani ii dhib kuwan adna kuwan hor u soco anaa ku tusaayo in ayagoo taataagana kuu soo celiyo markaas maxaa sameys markaas waa soo kacay waa wareeray ilaaha iga saray wax kale aan sameey mala markaas indheyga arkay intay bar lagiin musqushaan galay waa isoo nadiifiyey dhulka isku tuur ilaah wada maadle ilaahay raali noqo waa iloobi ina adiga ku cawaado ku jilbi dhibtay ahayd marka ay aniga is wareerinay sheedaanka ilaahay xaq isku tuur maxaa ku noolaanaysaa weligaa ma arkaysid noloshaada ma arkaysid isdil maxaa doqon ma tahay maxaa waxa ka baxad hadda duul ka daba duul balaay maya ma qoyshin waxaan dhahay sheedaano agtay ka bax ina adig mar dambe adig ku raaco ma jirtaan mana raacin be isma tuurin ka bacdi ilaahay isku dhiibay jilbahan dhigay isla bishaasay isku markii waxaan galay iskuulka inaan barto aaminkeyga isku markii wiigaas ku xiga aaminkan galay waan labistay suuqa aadi ilmeyga dhexda qabsaday aan usoo adeegday haawe markaas shaydaanku waa gurbaanta mana magaalada wasla kacsan tahay halo caruurti ma laga qaatay baayey waa balbisantihiin be maxaa ku nooshay ciyaalkaadoo laga qaatay ma nooshahay weliba halo waa noolahay keligee ma dhalay ilmaha soo ilma aabba soo ma ahayn ninkii isaga soo ma dhalin dhibaato maa ku jirto meeqa ay mar ilmaha aabbood ma wadan karaa waxaan ku dhahay taas asay u taalaa si qalad baa loo watee tan waxa waaye waa ani ilaaha ka hadalnaa ku dhahay time hadda uma hayo waxa ina ka hadlee waqti uma hayo waqti iga dhuminne aniga waxa ii yaala 10 badan aan dhahay hool badan waxaan ku jiraa barashada ilaahan ku dhahay hay wareerin asaga u soo sheegaan hay wareerin taleefankan waaba jijibiiba lambar cusman soo qaatay magaalada waa lagu soo wareeray ala ninka wuxuu dhahay qaladaas sameey caruurteed waa siinaa duwe iyo weyma maxaa duwe shirqool kale qubmoos ma la isku dhigaa meeshan God bless you ku dhahay aniga balana haystaa marka ilaahay waa ila hadla waxa iska fikira ilaahay wuu ogyahay qalbi ilaahay marka soo jecel waxa anaga jecelnahay kaasa yeesay aayadaas habaqin aayadan weligay ma ilooway hooy cunugeed naa siinayso ma iloobi kartaa waa dhici kartaa in ilowda aniga weligay ilaahay weligiis ma ilooway aniga kuu keenaya ilmahaaga saa u fiirinayso dhaadheer waxaa dhihi doonta kuwan yaa iisoo koriye abo markaas soo kacay waxaan dhahay inta kuwan ka dhadheeraanaya ma sugi karaa qasab waa suga ilaahayo iyo qofaa dhala iisoo kale waxaan dhahay ilaahay ila hadlay ilaahay wuxuu ii sheegay ilmahaaga weyn oo dheeraaday waxaa dhihi kuwan yaa ii dhalay intee lagu soo koriyey markaas ku dhim weli wuxuu dhahay intaas dhina ilmahaaga aku soo wici doonaan waxay ku cariiriyaan ku jirnaa hooyo si degdeg meesha nooga qaata waxaan cariiriyaan taagannahay waa ina meesha nalaga wadaa markii aragti waxaa dhisaan u fiirinaysaa yaa kuwan iisoo koriya dheeraaday intay ka yimaadeen maxaa dhacay ma dhacda saas sidii yaa dhacday ani marka waxaan cunug aan dhala iisoo galay waa ka horgeeyay sheekada ilaahay saan beebelkaa soo faray aniga dhan waxaan noqday qof maskaxdayda iyo fikradayda waxaan ku ajisgareeyay isku talaabta ra'yigayga qalbigaygana hadalka ilaahay waa dhigaya qoraya aniga dhan mashquul maskaxdayda waa la nadiifiyaan ku dhahay wasaqdii dhan shaydaankii biniaadankii shirqoolkii lagu waday ilaahay ka nadiifiya qof cusub waa noqday ka bacdi maxaa dhahay intaas ma sugi karada biniaadan aan ahay ya markii biniaadanka saas waay ilaa ka dheeraa ma sug ilaahay olojeedis waa dheerta aniga 6 cunug ma joqaan haystaa ilaahay wuxuu rabay inta 10 cunug liiga dhumanayba
inuu aniin iska nasto ilmahana kala koraan wax kasta dhici kara si kastaba ahaato ilaahay weligiis ma kugu talagalay in lagu xumeeyo inaad dhib aragtid inuu ku jabjoobo may shaydaanka wax ku tijaabinay asaga markasta wuxuu leeyahay may inta in ka badan ma samayn kartid ma samayn kartaa leh maxaa dhacay sanadka bacda sidii ani ligu dhahay aad dhacday ilmeyga soo baxin hooyo si degdeg ah markaasaan yahay degdeg ma jiri karta degdeg inta ka go'ana aniga maxaa ahay aniga wax saxiix laakiin markaan qofkii wacay aan wax sameeyay hal beri u dhexis maalintii soo wacay maanta saddexaad waa joogay wadan markaan arkay saana u fiiri ana ceeb ila dhaqat ana ku dhalay ma dhihi karaa ilmaha inta lagu soo koriin isku dhajile hooy atawdi dadka aniga dhan waa wareeray laakiin nimcadii ilaahay nimcadiisa ma la koobi karo naxariistiisa lama koobi karo ilmahayga waa jeclaayeen waxyaalo ka horeeyay iyo markhaati furaa jir ilaahay ata markuu wax sameynaayo hadda jiis markuu imaanayo yohanes looga markhaati furay aniga ilmahayga inta imaanin waxa iiga markhaati furay joornaaladii liiga qoray dadku joornaal ku qoraysaa allah dadka u sheegin ha qaban ha yeelin waxa u sheego runta free ilaahay wuxuu dhahay runta sheeg runta free ka dhigaysaa joornaal oo badan ma lagu soo qoray joornaal badan la iga soo qoray oo ilaahay yani ilaahay aqligu siiyay dadka walaalaha ahtaa isku markii waa la daba galay wixii dhan waa la sameeyay wax badan la sameeyay dadka laakiin dadka kale xidhiidh Soomaaliya xidhiidh allah dadka u sheeg ka yeelin ka waay kida yeelin bal maxaa u yeelin aniga waxaan haystaa jidka runta nolosha waligeed ah runta ku dhaqan ali dhahay lima dhin beebeen ku dhaqan waa inaan runtan free iga dhigaysa hadda sheegin maanta ilmey waxay dhigay waana turta ana yar baana turta halka banigu ogeytooyo laakiin maanta markii arkay maalinta bixeen bisha ku xigdi adduunka dhan laga fiirsaday adduunka dhan laga akhriyay mid ka dambeeya way ooyeen lugeeyay fadhiistaan hooy adiga ataa waxaan naga soo martay hooy adiga waa laga qardarnaa hooy adiga qof fiican ay ahayd way arkeen ilaa anagii markaan jikada gal ooyinta saas ka tiraaya wax ma marks bas jaceelkeena si ku reey ma marks ilaa waqti badan hadda laga joogo jaceelkeena waa si dhismaa mid kasi adkaana mid si badan كلمة أسكو هذلين كلمة كفي عنه كم عن أو كان حريص بدن مجرو هذا أوي ما أنت دن أتا يعني مدري ما يعني نبات الأوية أنا فرحة الأوية يا مركا وجهه أركو مركي ما ذي إلهي سو هرمر هذا وطن كم مقنع هذا واحد بدن لكن ماشي تذكر ذي جوجين فعادي واحد برشة دي واحدا وأبد عافين به وهو برتين وين هذا وإصدبران هو wax la yaabo mucjisiyaash weyn adduunka way dibka u adkayso arshada ilaahay iskale iimaan aad dhibaatooyin ma jira oo aragtay oo markaas ka booday Yeah, I think we all face bad circumstances and bad times, but in those times we just need to concentrate on God and just say it's not that issue or problem is none of my business. I rely on God and I trust God and I put my faith in Him more than I put my faith in these issues. Amen. Waad mahadsantihiin aad barnaamijka inta ku igay laakiin waan ku soo laaban doonaa barnaamijyo kale baa soo socda. Daawayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan ku soo laaban doonaa barnaamijka la dhaho nolosha cusub aniga waxa la dhahaa riyaaq halkan waxa ila joogeen iimaan iyo raxmo emailkeena waa kana nala soo xiriira aad iyo aad baad u mahadsantihiin